waad mahadsan tahay midnimada waxaa weeye saxaafigani 18-kii bishan August 2018 laga dhawaaqay magaalada London si weyn oo lagu qabtay. Saxaafigan waxa uu u dhexeeyaa jihada dhexdeeda oo lala fiiyo ururka Somali Regional Democratic Alliance midnimada Serda Loso Gabi Magalisa. Wuxuu ka dambeeyey ku dhawaaqidan saxaafiga lagu dhawaaqay oo saxaafiga cusub ee Serda Magalisa la yiraahdo Somali Coalition for Freedom. Wuxuu ka dambeeyey is-aragyo dhowr ah oo labada urur dhex maray, kuwaas oo lagu dardarsheelayay maaragtay sidii iskaashi loo sameyn lahaa ama wax wada qabsi loo sameyn lahaa. Waxaana arrintaasi ka dambeysay kadib markii labada dhinacba ay ku qanceen barnaamijyada siyaasadeed iyo mabaadiida ay ku hawlgalaan inay yihiin kuwa isla jaan qaadi kara. Waxaa jiray kulan hordhaca oo bishii Maars sanadkan la sameeyey, kaasi oo ay heshiis ku gaareen labada urur inay qodobo muhayana ay ka wada shaqeeyaan ilaa inta laga gaarayo heerka ay maarata iskaashi buuxa ka samaynayaan. 18-kii bishan lagu dhawaaqay si rasmi ah markaas ay samaysanayaan saxaafi ay kuweydiiyaan magaalada ay ku lugaynayaan hawlahooda. Mudane Axmed Yaasiin, waxaad noo sheegtay in aad labada urur isla afgarteen kadib markay arkeen in hawlahoodu isla jaanqaadi karaan. Faahfaahin yar naga sii mabaadiida ama aragtiyada idinka dhexeeyo oo aad aragteen inay is yeelan karaan horeyna idinu ogeen. Mabaadiida runtii gundiga u ah saxaafiga cusub ee la sameeyey gundiga u ah labada ururna mid walba barnaamijkiisa gundiga u ahaa waxay ahayd in dadka Soomaaliyeed ee Itoobiya ay gumaysato inay xaq u leeyihiin inay aayahooda si buuxa uga tashadaan, si taas loo gaarana in maaragtay labada urur ay ka shaqaynayaan oo barnaamijyadooda siyaasadeed iyo waxqabadkooda oo dhan ay arrintaas ku salaynayaan. Hadafkooda ugu dambeeya ujeedadoodu inay tahay in dadkaasi ay gaaraan ayaa ka dhigay buuxda ay gaaraan oo iyagu maaragtay xubnimadooda maanay si ay iyagu ugu madaxbannaan yihiin ay u gaaraan. Marka mabaadiida isku xiraysa waxay ahayd taasa koor ahayd oo maaragtay gudiga u ahay. Su-aalaha la isweydiin kara waxaa ka mid ah mar haddii aad mabaadiida wadaagtaan, maxaa keenay inaad hadda un aad isbahaysi samaysaan oo idinka hortaagnaa inaad horay u midoodaan? Waxa weeye sidaad la socoto jihada wadani xorintigaada iyo waxa waa jihada guud oo horbari hore la sameeyey oo maaragtana guudadeedi iyo hadda 40-30 hadda loo dabaaldegayey tan iyo bilaasna hawlahaas ay ku soo jirtay. Laakiin ururkan Serda macnaha waa urur cusub oo isagu dhowr sano uu jiray, marka hore maana jirin. Marka saa darteed macnihi taasaa keentay in hadda uu labada urur ay wada shaqayntooda iyo maaragtay wax wada qabsigooda ay bilaabaan. Dadka hadda hadal hayo ama inaendeeya arrimaha deegaanka waxa ay walaac ka muujinayaan inay soo noqoto horaantii 90-aadkii arrimihii dhacay oo kale oo Soomaalidu iyadoo kala filiqsan loo arrimiyo. Tani ma tilaabadii koowaad oo ay tilaabooyin kala xigaan ba? Tilaabadii koowaad ee jihadu hadda ka hortay ku dhawaaqday in maaragtay iyadoo laga tuulayo waayo aragnimadii laga helay 90-aadkii hortiisii iyo dhibaatooyinkii laga dhaxlay, in ay jihadu ku dagaalayso marka sabay inay midayso xoogga iyo maaragtay maskaxda iyo maalka ummadda Soomaaliyeed si ay iyagu u wada jira oo hal qowmiyada ay danahooda u raadsadaan. Sidaa darteed yani jihadu waxay ku dhawaaqday inay qaban doonto shinweyne qaran oo ummadoo dhan ay isugu keenayso, iyada oo magaalada ku dadaalaysa wixii xisaab siyaasi ah oo jira ama ururo maaragtay danta ummadda hadda u dhaqdhaqaaqayeen inay hal meel isugu wada keento. Marka waxaan aragnaa tan inay tahay tallaabadii koowaad ee maaragtay laga ambaqaadi lahaa cid kasta oo danaha dadka Soomaaliyeed ee halkaas degan ee maaragtay Itoobiya ay gumaysato u dhaqdhaqaaqaya ama danaynayana waxay u furaysaa gacmo furan bay ugu yeedhaysaa inay ku dadaali doontaa inay midayso oo ka hortaysa in Soomaalidu hadda faraaruq iyo maaragtay kala fasirsanaan uu ku dhaco.